بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. ان و سكويفين السكويفين هي ان عشر ير او اها لهجدها الصوماليه اي كو هادشو اي لهجدي اوو هريساي الصومالو ايدل اي كو هاد الجيرين و هوران وسو شيغني عشر هوران كو بخني لهجدي اوو هريساي الصومالو ايدل اي كو هاد الجيرتي waxay ahayd lahjada maayga ay ahayd in badan ayaan ma arti ka dhaadici karin. Waxaan ka hadlayna waa xilligii calayhi salaam nabi ilaahi ciisa calayhi salaam xilligiisi ka hor wey waxaan ka hadlayna. Marka kulba kulka ka dambeysa xilliyada wax walba way bedelmaan, dhalin rog baa ku dhaca, wax walba tagayur ayaa ku dhaca, magacyada ashyaada xataa dadka tagayur baa ku dhaca. Birigaad yareed iyo maanta isku kii maahid oo waxaad ka tagayur baa kugu dhacay, isbeddel baa kugu dhacay. Bimacna sidaas la mid ah lahjadaha ama luqad kasta oo xataa adduunka ka jirto isbeddel baa ku dhaco, way bedelmaan. Berigii yani kasoo qaad matalan lixdamaadkii iyo maanta oo ah sanadihii 2000 aan ku jirno, 2022 aan joogno, yani isku qaab loogama hadlo. Matalan qaabab badan, ereyo badan, erebixinno badan, matalan terminology oo noocyaal kale ayaa soo wada baxay xataa af Soomaaliga, wax badan oo hadda aynaan garanayn. Matalan markaan kasoo bilowno 8-maadkii, markaan kasoo bilowno ereyo waxaa kasoo baxay koonfurta oo nooc kale ah, yani hebel qofkan marka la leeyahay, ama xoolahan xoolo marka la rabo in la sheego oo la yidhaahdo xoolahan waa xoolo oo weyd ah, weyd ama ah caata ah. Waxaa soo baxday dhanka koonfurta Soomaali erey la yidhaahdo khaliir, neefkan khaliir waay iyo hebel waa khaliir, waa ereyada marka sidaas ayay usoo baxaan. Generationada cusub dhalinyarada ayay la soo baxaan. Haddaba jiilba jiilka ka dambeeya wax walba way bedelmayaan. Xilligii nabi ilaah ciise ka hor ilaa maalinka maanta wax badan baa bedelmaya, balse lahjadii ugu weyneyd ee Soomaalo idilkooda hadli jirtay waxay ahayd lahjada maayga. Matalan markaad tagtid afarta aad tagtid ama afarta aad aragtaan aad sheekaysataan, ama marka maxaa doonaysaa halkuu kaa maxaa fadhahaa ayuu ku leeyahay, maxaa doonaysaa weeyaan maxaa fadhahaa, waxaa u dhow marka dhawaaq ahaan may fadaasi maxaa fadhaa, maxaa fadhaa may fadaasi ayaa u dhow oo looga hadlo lahjada lagu hadlo bakool iyo baay looga hadlo ah. Marka lahjadaha waa lahjada ugu weyn horta hore qabso. Lahjado kale oo ka duwan way jiraan. Matalan markaad timaado gobolka Shabeellaha Hoose halka la yidhaahdo Soomaaliya ku taalla, waxaad arkaysaa lahjad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha degan halkaa dega iska leh, qowmiyad ka mid ah oo ay degan aan idhaahde waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa matalan maxaa doonaysaa waxa weeyaan maba fahmi kartid wuxuu ku leeyahay gaami jamaasti, gaami jamaasti waxba ma doonayo. Kolka aad doonaysa inaad tiraahdin urub jabnu miiri waxba ma doonayo aniga, urub jabnu miiri gaami jamaasti urub jabnu miiri. Salaantoodu marka way ka duwan tahay lahjadaha xataa ama may ama maxaa tiri lahjadaha loo yaqaana way ka duwan tahay. Waxa weeyaan nabiga ma dheefti waa salaan weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa marka nimankaasi waxay isku dhadhow yihiin ama ay walaalo yihiinba, nimanka la yidhaahdo Booran Cali waa Booranta nimanka loo yaqaano, Booran Cali iyo Jiida Cali waxa weeye dad isleh weeyaan. Xataa baarintu marka lagu daro waxa weeyaan dad hadhowdii isku imaanaya, isir ahaan iskugu imaanaya, balse kuwani way Soomaaliyoobeen oo halkaas bay Soomaali ku yihiin. Cidna ma aragtay kama saari karto sidii taariikhdii aan kasoo sheekay in waaba Soomaali. Kuwan marka way noo xigaano waa isku DNA baynu nahay, bacdima oromada iyo afarta iyo innaga baa isku DNA aynu noqonay. Kadaalika ayagana way ka mid yihiin oo DNA-goodu waa lamid, waa DNA-ga Soomaalida. Marka Soomaalinimada cidna kama saari karto. Lahjadaha marka haddaba raadadkoodii wuu bedelmaa,
ودلن ركبة كلها تغير وحليرة هذا كلها تغير كاسو كينا حلقة كينا إيو دا مركاسي تماذا أو إلهي أبو رأي وينات وحبا إسبدلا سيدي مثلا وانقي كاسو شكينا وانقي كاسو شكينا عشر عشر دي هور كسو غادلني إيه أها مثلا قنتينا ذا هالك اللقاحي دو أو حقا دنباء أو قرب كوكو أدن قدالة قدال حر بالا أورنجري برقي هوري لا سيدي وقتي وصعد قراحير قر حر بوكسو كومي هذا قر الحر هاي مجري موتا وحويان تغير كي كل عاي اي كو مارتي انت اسبا كوسو هارتي قد حيل كابا كوسو هاري ان مركا سيدا سلاميدا ارييدا اف سوماليغا لفت جود او عاديغا اي مغيس مخاتر لهجد مخاتر دا ايا بدلنتا واخ بدن با اس بدل سي وانا غاد اريغا ان سو شيغينا قليل او كلا ان لهين او عاتد اي ويد كل اي استعمالان ان امك ملا مليو قاركود ان وحياله بدن وي بدل ما marka waxa kale oo jirta marka hadaba laajad ka duwan laajadahaas kale oo ka duwan laakiin waa dad Soomaaliyeed Soomaali ah marka tagtid koonfurta Soomaaliya jubooyinka waliba jubada hoose marka tagtid eriyada waliba eriyada jiliba ka bilow jubada dhexe ka bilow laakiin waxaad ugu tagaysaa jubada dhexe halka la yiraahdo jilib qaabilsan jilib ka tirsan een helishid iyo malende iyo fakiya iyo jiji meela leeyra wa tuulooyin waxaan tirinayo Tanzania tuulo leeyraadana way jirtaa isla eriyadaas ah iyo faanoole waa tuuladii loogu magac daray mashruucii ballaarna ee faanoole loogu magac daray kasoo tag markaa waxaa timaada eriyadan Mugambo eriyadeeda ee maw ima kalaangu iyo dhulka leeyraado man xaaladaada manamofo waxa tagtaa halka la yiraahdo kamtiri kamtanda waxaad arkaysaa lahjad kale oo ka duwan tii lahjadii maxaatirigana way kula wataan lahjad isku qasan oo may maxaatiri oo la isku milay oo way wataan way ku hadlayaan haddana lahjad kale oo qaas ayaa jirto oo matalan salaantoodu kale matalan ongana fi faya fayanani yani waa salaan marka lama oran karo cidiiba aanan ku hadlin lahjadii aad garanaysaa adiga aad taqaanay Soomaali maahan ma oran karto waa Soomaali isla shabeelaha hoos u soo laabo waxaad arkaysaa gobolka shabeelaha hoos digmada la yiraahdo Baraawe la yiraahdo waxaad ugu tagaysaa lahjad kale aad ugu tagaysaa oo u qaas ayaga leh iyo lahjad oo maay maxaatiri oo kala oo isku milan oo laakiin qaabkii ka duwan laakiin waa af Soomaali fasiixa fahmi kartid hadii aad dhageysatid oo samir aad ku dhageysatid in Soomaalida inta badan dhageysiga samirkiisa waxa weeyaan samir wax walba inaad samir u yeelatid ayaa wanaagsan aad dhageysatid erayga kulka laba goor lagu soo celiyo mar saddexaadka waad garan wax weyn maaha lahjada tan u gaarka marka waxa weeyaan mid ayaga degan ahaan وقاسا معناها هو سلانتو خباريزو وحي يقولوا ده سواحيلي نقولوا بيها ما نقاها هذا ما سنة سواحيلي معها خباريزو وعم نقاني أماني محالي ده كان ربيني حقيه دوني سا حقيه وصعطة بمعنى نرسخيني وحان دوني أما وحان وصعطة الصوغة نمسكتيني وحان وصعطة مساجدكي وحويا لهجدها نوعاسة way jiraan waa Soomaali marka maahan marka aan ku celiyo cidii aanan lahjadaada aan ku hadlin Soomaali maahan ma oran kartid haddaba Soomaali ma googoyna ma intaan hadal ma ka sii yareyna ma sii qaybina ma sababano lama qaybin karo intaan baba qatiyan ka taaganahay oo dhowr dowladood oo caalam gooni ah oo sidan laakiin nasiib waxaan ku leenahay waa nidaam federalism ah oo maartay dunidaba ka jira waa nidaam la garanayo aan u soo laabtay marka lahjadaha lahjadan maayga marka in aad u faaweyn tahay waxa jirtay birgii 47-tankii waxa jiray Allahu naxariistay wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya mudane Gaheer ayaa la oran jiray Allah raxma shil gaadhi buu ku dhintay uu ku geeriyooday wuxuu sameeyay wax aanan sameeynin wasiiradii ka horeeyay wala kuwii ka dambeeyay
muxuu sameeyey dugsi waliba wuxuu geeyey lab wax layidhaah laboratory wax layidhaahda ayuu geeyey dugsi waliba wuxuu geeyey qalabkiisi waxbarashada oo u dhammaystiray ama ahaada kii chemistryga ama kii physicska ama kii mathematicska xisaabta lagu sameynahay ama geometriga dhismaha wax walba wixii oo u dhammaystiran ayuu sameeyey maca jaamacadihii sidoo kale sidaasi lamida af soomaaligii baa la qoro kolkaaba waxaa la sameeyey manhajkii in lagu bedelo af soomaali haddaba maadooyinka cilmiga ah waxaa la waayey terminology erabixino oo ku beegan ee ku jirta lahjada maxaatiriga ayaa laga waayey sida karaarkii cuf isjiidadkii xawligii waxyaalahaasoo idil waxaa laga helay lahjada maayga ayaa laga dhex helay oo ilaa iminkana lagu shaqeeyo oo ku socoto ama dugsiyada ha laga dhigo ama jaamacadaha ha laga dhigo ama injineerada ha isticmaalaan ama meel kasta waa lagu isticmaalaa oo maanta ay soomaali ay leedahay xawli iyo karaar iyo cuf iyo cuf isjiidadkii wixii idil waaweyaan waxaa laga dhex helay lahjada maayga ayaa laga dhex helay sidaasi lamida waxaa lahjadaasi laga dhex helay ereyadii loo isticmaali jiray kemistriga loo isticmaali jiray yaa laga dhex helay marka maahan lahjad aada u yar maa lahjad waxway aada u facweyn waa lahjad maaragtay af soomaali saafi ah waayo meelaha markaad ku hadashid lahjada maxaatiriga waxaweye ama ingiriis baa kaa soo gelaya ama carabi baa soo gelaya ama faransiis baa kaa soo gelaya ama xabashiyaaba soo gelaya waxa weeyaan waxaa jira weye ee aan qabno haddaba soomaalay maxaynala gudboon waxay nala gudboon innaga owlba waanu wada nooleen waynu soomaali oo dad walaala aynu ahayno sidiinni baanu ku ahaanaynaa iminka waxaan la istakoorahaya waa in la joojiyaa oo maaragtay lahjadaha laysku ixtiraamaa oo lahjad kasta ixtiraamka ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay waa in la siiyaa sida matalan lahjada maayga maada waxaa jirtay beri hore in cashri noocaan aan ka hadlay dad baa soo qoray oo weydiiyey macalin markaa maayga aada buu buuninaysa ma adaa kasoo jeeda horta maayga waa dad soomaaliyeed dad geesale maahana ogow marka waxa weeyaan su-aasha weydiinta waan ugu jawaabay waxaan idhi kama soo jeeda laakiin waxaan sheegaya waa wax xaq ah ee jira ee cidina aana dabooli karin indhahana laga daboolan karin idinkana inaad barataan ee waajib inagu tahay oo inaan idiin barno waayo waxaan u joognaaba waa macalinimo iyo dad inaan wax barno dadkaan waxbaraynaa ka mid taho waxaan baaris baa lagu sameeyey beri hore waa la soo baaray haddii markaas ininkii baan u jawaabayaa moogta waxaan idhi beer gaalle macnaheedu ma garanaysaa waa lahjada maygaan idhi waa beerkii geela gaalkacayo ma garanaysaa baan idhi maya oo ma garanayo yiri macnaheed armaad garanaysaa maya waan u sheegay waa halkii geel uu ka kacay marka calaa ayi taxaal soomaali waa soomaali waxaan kusoo koobaynaa casharkan haddii alla yidhaah intaas ayaan kusoo koobaynaa casharadeennii kale way inoo socdaan ugu ma aysan istaagin oo taariikhdii hore ah nabiyulaahi ciise ka hor calayhi salaam iyo taariikh kaloo aan bilownay oo iyadana noo socon doonta oo ah isirka soomaalida oo aan kasoo sheegaynay isirka soomaalida iminkana in yar aan idiin siiyo maxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan soomaali waxa weeyaan toddoba wiil weeyaan toddobada wiil waan faahfaahin doonaa haddii aan la yidhaahdo waa oor-aamka ka mid ah waxaa ka mid ah danagale oor-aamka waa ninka hadda oromada aada u garanaysta adiga waxaa ka mid ah danagale waxaa ka mid ah duutse waa ninka aada iminka u taqaanid huutu tuutsiga aada u taqaanid weeyaan waa danagale oor-aan tuutsi waa huut duutse baa la yidhaahdaa iyo ninka la yidhaahdo jaante iyo ninka la yidhaahdo qabadle labada nina soo hartay ma garanaysaa waxa weeye socmaal iyo daar owd weeyaan toddobadaa wiil weeyaan taariikhdooda wa insha allah way noo soo socotaa haddii alla yidhaah intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.